gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gebile Master Maxamed Amiin Umar Cab oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinka tirsan maamulka dawladda hoose ayaa maanta hawlgallo wada banayn ka sameeyay gudaha magaalada Gebile kuwaas oo lagu baabiinay guryo si sharci darro ah wadooyinka looga dhaxdhisay waxana goobjoog ka ahaa taliyaha saldhiga Gebile waxana hawlgalkaasi wada banayneed soo dhaweeyay dadkii markii hore iyagu sida sharci darrada ah uga dhistay guryaha wadooyinka dhexdooda Master Maxamed Amiin oo ka hadlaya ayaa yiri nada xogaya fulin dawladda hoose shaqaalaha waaxda hawlaha guud ee dawladda hoose taliyaha saldhiga degmada Gebile taliye kuxigeenka iyo saraakiisha ciidanka salaamu alaykum raxmatullahi barakaatuh en sida taliyuhu sheegay halka maanta waxaan u joognay fulin fulintaas oo ah guriga aad arkaysaan oo wadada ku soo xadgudbay inaanu dumino intii wadada ku soo xadgudbay runtii halkan waxaan ugu talagalay inaan shacabka fariin u marino waxa weeye markii hore waan u mahadcelinayaa qolooyinka go'aanka aanu soo saarnay ku fulayo khaasatan inankii guriga dhistay hantidu ka baxday meesha waxa weeye aanu ku duminaynay iyo waalidkiisaba waan u mahadcelinaynaa sida xukunkii u qaateen ee rabshad la'aanta ah sidoo kale waxa weeye waxaan jeclahay inaanu halkan fariin u dirno shacabweynaha reer Gebile magaaladan iyo gobolka da inaga iska leh cidda la doonayo inay quruxda iyo wanaagga iyo bilicda ay qayb ka ahaataan oo shacabka marka laga yimaado mas-uuliyiinta ummad kasta iyadaa dalkooga iyo deegaankooga hagaajisata Gebile xumaanteedana inagaa leh oo reer Gebile quruxdeeda iyo wanaageegana inagaa leh marka waxaan ugu baaqanaa dadka wadooyinku waa halbowle haddii magaaladu wadooyin weydo waxa la waxa kaloo dhan runtii ma soconaya ama qurux ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto ama adeegii kalaba ha noqoto waa ka warqabtaan meelihii aynu wada banaynta ka samaynaynay dadku waxay lahaayeen meel ay miidka mariyaan meel ay booyadu uga timaado wadadu waxay dan u tahay guryaha guri kastaaba guri uu ka wado qurux badan yahay uu ka qaalisan yahay waxaanu idinku baaqanaa inaad wadooyinka ilaalisaan waxaanu idinka diganaa inaad ku xadgudubtaan wadooyinka idinka baryimayno haddaa wada ku xadgudubtaan inaad dib uga noqotaan waxaa la idinka qaadayaa tallaabo sharciya mana aqbali karno in wadooyinka magaalada la xidho laakiin inta ka horeysa ayaanu jecelaa inaad nala ilaalisaan wadooyinka oo guryihiinana ilaashataan dantaa guud aynu inaga wada dhexaysana aad ilaalisaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee hawsha maanta ka qayb qaadanayay si gaara waxaan ugu sii mahadcelinayaa saraakiisha ciidanka booliska ee saldhiga degmada Gebile oo hawshaasi maanta aanu bilownay ilaa maanta aanu gabagabaynayno na garab taagnaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh oo intii uu soo galay laga jarayo run ahaantii aad waxaan uga helay sida fiican ee laisugu raacsan yahay ee qofna aanu dhaqaaqayna loo qaatay amarka dowladda hoose iyo maayarka ee loo dumiyey ee aan qofna sanqarin nabadgelyo waxba yeelin ay u fushay hawshii loogu talagalay aad iyo aadna wax u mahadsan oon mahadcelinayaa labadii dhinac ee wadada iminka la gurinayaa ay ka dhexaysay oo labada ku qancay go-aanka uu soo saaray duqa magaalada anagoo bilays ahaan waan u mahadnaqaynaa dadkaas si fiican ugala shaqaynaya maayar go-aankiisa oo si fiican dhacayn waanu mahadnaqaynaa waxaan ummadda ogeysiinayaa oon sheegayaa inay sidaasuu mar walba hawsha nabadgelyada iyo ama weerta kasoo baxay dowladda hoose ama dowladdaba ay ugu saasuun raacsanaadaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba